afar nin oo dalka Hindiya loo haystay kufsi iyo dil gabar 6 jir ahayd oo sanadkii 2012 ka dhacay gudaha magaalada Delhi ayaa xalay la daldalay kadib markii 7 sano ka hor maxkamaddu ay ka xukuntay dil. Afartan nin oo kala ah Akshay Thakur, Vinay Sharma, Bawan Gupta, Makesh Singh ayaa sanadkii 2013 lagu xukumay dil, balse xalay ayaa lagu daldalay gudaha xabsiga Tahar. Dilka nimankani ayaa noqonayay kii ugu horeeyay ka dhaca dalkaasi Hindiya tan iyo sanadkii 2015. Gabadha ay ragani kufsadeen kadibna ay dileen ayaa waxay ahayd ardayada, waxayna u dhimatay dhaawac soo gaaray kadib markii ay lix nin ku dhex kufsadeen bas gudihiisa. Dhacdadaas ayaa waxay dhashay carar xoog leh iyo in marka dambe la dhaqan geliyo sharci adag oo ka dhina kufsiga. Mid ka mid ah lixda nin ayaa la soo xiray 2013 kaasoo isku dhex dilay xabsiga, halka midkii kale 77 jirka ayaa xabsiga laga sii daayay sanadkii 2015 kadib markii uu xabsiga ku jiray muddo 3 sano. Bilihii la soo dhaafay ayaa 4 nin ay haatan la daldalay waxay racfaan ka qaateen xukunkaasi, balse maxkamadda sare ayaa ku gacansay dheer racfaankaasi. Sidoo kale racfaan kale oo ahaa inaan la daldalin ayaa laga diiday, sidaasina waxaa xalay lagu daldalay nimankani. Waa Maxamed Soomaali Television Caalamiga Star TV, Hargeysa.